كرونا اكسم كسر وده حق عالم اكسو قد بنا تعال قصة واربعين دولة اكسو قد بدونا قف قصتو اسلام قلب قيس وحيلة شرطة مكة هاف قصو عرين وحيلة شرطة ان الدفاع قدس بدحونا دالك تركيا اردوغان او جيدي بيتكم بدهين جباديس اوهينا دقال توسا او كردنا اسرائيل يدو عصد اسبايس ملتري او دمد اسلام كا قوير اسرائيل waxaan sidoo kale madaxweynaha Turkiga uu si weyn u dhaleeceeyay fadhiidnimada Ururka Iskaashiga Islaamka. Sudan oo ka digtay khatarta ugu ballaarnayd ee dagaal iyo halka ay ka taagantahay dagaal u dhaxeeya Masar, Itoobiya iyo Soomaaliya u diyaar garooba. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku baaqay in la sameeyo isbahaysi isku goboleed si loo wajaho gartarada ee Israa'iil ee sii kordhaysa, isagoo ka digay khatarta ka iman karta, iyadoo rafidiyeenada uu kula hadlayay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga kadib shir ay yeesheen golaha wasiirada. Ee madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay in dhammaan wadamada gobolka ay waajib ku tahay inay dhistaan. Wuxuu ugu yeedhay khadka bindnimo ee ka dhanka Israa'iil iyo xoog military, iyadoo madaxweynaha Turkiga Erdogan uu sidoo kale soo hadal qaaday awood militariga aan la helsan karin ee Turkiga iyo qalabka militariga ee dunida uu ka hoggaaminayo. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa si cad uga digay haddii Tel Aviv ay joojin waydo weerareeda ay sii wado gumaysigeeda, taas oo khatar degdeg ku ah. Waxaan dhahnaa Jerusalem waa khadka cas ee qof kasta oo Islaama, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Wuxuu shaaciyay in 4 Sebtembar uu qabilay madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi iyo waftigiisa boqoshada rasmiga ee ku tageen dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay in Turkiga xiriirkiisa Masar uu sii fogaaday una ku soo laabanayo si aan hore loo arag, una gaaray heer aan hore loo arag kadib boqoshadii madaxweynaha Turkiga uu ku tegay dalka Masar bishii Februari. Iyadoo madaxweynaha Turkiga uu sheegay in boqoshadan muhiimka lagu calaamisaaray 17 qodob oo is-afkarada, wuxuuna sheegay in wadahadallo dhow ay yeesheen Masar karaan sida wax loogu qaban karo dhibaatada Gaza, Mediterranean-ka iyo sidoo kale Waqooyiga Afrika. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inay ku taageerayaan mas-uuliyadda Masar dadaalka dhexdhexaadinta ay doonayso in xabad joojin laga sameeyo Gaza iyo gaaritaanka gaar bini'aadamnimo oo aan xadidnayn. Iyadoo uu yidhi xilliga Israa'iil ay dardar gelinayso siyaasadeeda isballaarinta, annaga dhammaan wadamada gobolka waxaan u baahanahay xoojinta khadka wadajirka ah ee ka dhanka xasuuqa ee Gaza oo galaysa bisha 12-aad. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay inaysan ahayn mid macquula in Ururka Iskaashiga Islaamka uu sheegay inay waajib ku ahayd inay difaacaan magaalada Qudus aysan dan ka lahayn weerarada ee Israa'iil maalinba maalinta ka dambeysa oo ay sii badanayso. Iyadoo ugu baaqay Ururka Iskaashiga Islaamka inay qabtaan shir degdeg ah oo lagu soo bandhigayo mowqifka dunida Islaamka ee ka taagan tahay ee ka dhanka gartarada Israa'iil iyadoon dib loo dhigin, Erdogan ayaa tilmaamay in hadda ay aad u caddahay in maamulka Israa'iil ay doonayso inay ballaadhiso dhulkeeda ay maamulayso, siyaasadeeda duulaanka ah ay ku darsanayso qibladii ugu horreysay ee masaajidka Aqsa, hagardamooyinka iyo duulaanka sanuuniyada ay ku hayaan xaramka shareefka iyo sii kordhaya arrimahaas oo dhan ayaa sidhow ula soconaa. Hore ayaanu sheegay waxaan rabaa in maanta mar kale aan ku nuuxnuuxsado sida uu yidhi marxuum Nuur Bagtil, kalabar ka mid a dadka Islaamka qulubtoodu waxay ilaalinaysaa Maka, inta soo hadhayna waxay ilaalinaysaa Madiina iyo Qudus. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in la sii fiirsan karin weeraradani oo maalinba maalinta ka dambeysa noqonaya mid aan fiirsi lahayn maamulka Israa'iil ee xasuuqa geysanaya. Xaqiiqdu waa in lagula xisaabtamo dembiyada ee ay galeen, ay sidoo kale yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan. Madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay casharada ugu horreeya ee maanta ruuxda madax bannaanida iyo jacaylka dalka hooyo inay xasuusanayaan dagaalka kan kale iyo sidoo kale xasuuqa Gaza. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in dadka Turkigu ay garab taagan yihiin walaalaha reer Falastiin ee sii wada inay qoraan halkudhigga iska caabinta, kaas oo dib noogu celinaya xil cusub oo halganka madax bannaanida ah. Maanta waxaan si fiican u fahannay waxaa loola jeeda halganka Gaza iyo Ramallah. Munaasibaddan waxaan xasuusan doonaa caruurta ay sida khiyaamada leh ay u dileen ciidamada ammaanka Israa'iil inta lagu jiray mudaharaadyada ee maalin ka hor. waxaana tacsi u diraynaa qoyska iyo asxaabteenna. Waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo sharci ah si aan uga hortagno dhiigga ee gabdhaheenna iyo inaan ilaalinno
وعزش كوتشرين إن سيود دون هالجن كأن كل شرنا مملكة جميسك إسرائيل هيرك جوهري يلقو صابنا جحزوق إسرائيل أو جستي إن كبدنا فرت يكو كون أقف وكوتشران هوان يعرور ويل يدتر يدع وحنا هو بالع إن لقول حساب دون دون دمبيد أي جستين يسدوا كلير مدحنا تركي أردوغان أردوغان يرعي إن هرمر أدمي ما إسمية لنا كستا تركي أحوجن ولا عيدن حوجله بيلا باتن كسنة الصاد عفاي وعنا رعي إن سرد جليان إن وضوك وكتر سنة دا بقولكي بس داتن قلب كيس من التركي أول قصة صارا ورشدة دفاع محل جاء جودها تركيا أردوغان يرعي إن تركي أكمل دياي صدح دا ما فرد وضن أي جوه ريا يا دوك حاجة تقولون إن شاء الله يسمع دودن وعشاق إن شوقنا هير كلا دوكان مرك الله أجا بيلا باتن سنة دا تكار تركيا تيار دا هليكوبتر تانجيو كانتالو بومبوين مراكيب ينعيو بدن او هوبا ورغيسك اشرق اوسط ايه دابعي مقال رأي اه او غريو سيرك هراء ورفا فينت ايه سودان فيصل محمد صالح او عوان كيسوها علاد مصر ايتوبيا كيسك افريكا ارك ديديس ايو كوشاك وسيرك هراء ورفا فينت سودان ان اماشاد ديرادو ملتري او مصر او اي كور ريين قلب عيدان او غاري مقلد مغدشا اي ولع وين كبارتي قبلك كرهان كدمرك في العلن حوغن اي كدم دولد ايتوبيا او اركت ان عيدن كستو مصر او جوغ حدوديدا اي خطرت او سكويين امن جيدا قراغ اي اميسان ان سنسور دقال هين ان دقال توس او ملتر او دعا لكن ما دايل سنكرنا هاليست اي لا دايحي صد سياسة داد يكور بهنتا توس او بهان فرقل هير قبل يمد عالم اي سيلو قبوشي يحي صد وعجدو كلكم معني إن سابت حناق إيتوبي أي سنهين كليا إن لدرو أقب عيدا بلس أي تهي حب مموسك أي كلا سعدين سومالي إسدو كلا مصر تاس أو مصر أي قدري دون تعيد من ملتري سوماليا وغيبك قادنيا عيد مدى نبد إلا لنت أي سوماليا وسومالي بدل لنقون دون عيد مدى إيتوبيا وكتل ما ميوسير كهرة أي ورفا فيد السودان إن سدو كلا أي كمي تهي حناق إيتوبيا يشيس كان أي سدو كلا عيد مدى مصر دجين دونا kubalada Soomaaliyeed ee ku dhow xuduudda Itoobiya sidoo sheegay wasiirkii hore ee wafaafinta Suudaan maqaalka ay sidoo kale waxa lagu sheegay xiisad ee ka dhaxlaysan Soomaaliya iyo Itoobiya taas oo ka soo bilaabatay bishii January kadib heshiiska Itoobiya ee la gashay Soomaaliland sida lagu sheegay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed wuxuu ku dhawaaqay himigiisa uu ku doonayo inuu ku xoojiyo gelitaanka badda Cas taas oo ka dhigan xiisad ka dhaxlaysan Itoobiya iyo wadamada dariska la waxayna sara u qaadaysaa cabsida laga qabo colaad cusub oo ka dhalatay geeska Afrika iyadoo wasiirkii hore ee warfaafinta Suudaan uu sheegay in sidoo kale colaadan ay saameynayso wadamada Eritrea iyo Djibouti Suudaan iyo sidoo kale wadamada kale ee geeska Afrika iyadoo raaciyay in isoo suurtagal ahayn in dhacdooyinkan la qiimeeyo iyadoo si gaar ah loo eegin jawiga qalafsan ee u dhaxay Itoobiya iyo Masar taas ugu cuntay biixidanka ee wabiga Nile iyadoo Itoobiya ay iska indhatirayso danaha labada wadan ee Suudaan iyo sidoo kale Masar sida lagu sheegay qoraalka Itoobiya waxa bilowday inay ku taamayso waayaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed in kaalin heer gobol ay ka qaadato gobolka taas oo inta badan dhexda u gashay doorka ee Masar tartan kula jirta maqaalka waxa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay garowsatay inay go'doomisay saameynta Itoobiya ee gobolka waxana taas Masar ay ku jawaabisay inay adeegsato saameynteeda siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo wad ciidan iyadoo lagu daray in khamaarka uu ku wajahan yahay aqal-galmada hoggaamiyasha siyaasadeed ee gobolka iyo cadaadiska yimaada dhinaca caalamka si looga leexdo khadka ciyaarta ee khatarta ah